بسم الله وكفى السلام الله عليكم ولعليال ميل والبو جوكتان جمعوين هكسن استوديا ورباهين تي اسم سي وحاب مرتكو مفتقة وين قلمودك ستيت اللقو مقع عابو الشيخ احمد نور الاسهري وحانو كو رئيسان دونا حالة دا قود دالك صوماليا قارهان داقال لده هده كجرة قبل كهيران يه قلمودك يه سياسة دا اسديدن يه كوا اسعقل شيخ احمد نور وكسو دو استوديا اسم سي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله إمام المتقين وقائد الغر المحجلين إلى جنات رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام شيخ أحمدو. ما أركيس دقال يا كسعد قلمدك إيو هيران يا قيب كم يدق قبل الله الصومالية سؤال عن كويدينينا وحيت هاي حالة قلمدك هرتك ورن. بسم الله والسلام يا سخاس والسلام يا أديق إيو بعد لن اسمسي الصومالي حق تري هل بآدم إنجليز نكلي رهضه وأدي أحد من غدير سماء صوماليا أردن إيو خارس كمبالغة دلستا أحد من الوقت حيئي وأن تبريكنا وأن واركينا تليفون كحير سبحانه وتعالى سعيد من أبركي تليفون كحير ودو جساك الله خير شيخ أحمد مركا سؤال سأي ويدي سادا هرأو قلو نقل مدوك نيهو حالة إسبران بريسة ayaa waagu hore ka jiri jirtay sida maaratay looga oo gal muran bay iska ahaan jirtay laakiin ilaahay fadligiisa subhaanahu wa ta'aala iyo dadaal badan oo la sameeyay oo anma waxyaalo lagu qasbanaaday oo dadku ay ku qasbanaadeen halkaa degan ayaa ilaahay subhaanahu wa ta'aala ku suurageliyay inay helaan oo anma wax uu istiqraar lagu tilmaami karo حقا أمنيقا حقا سياسيقا إيا دبعا حقا دقالحبا حقا اجتماعيقا إيو حريركا بلشادوبا سيدي لو يقيني معهن لكن كمزولين إني كتشرتو داو عيادة صومالي أوردن كتشرة أي قبان دادكين شعبك أوقبو قبائل هالكادقين إيو مامل كبا إني لدو تنيان dibaatooyin hore Soomaalida uga dhex dhici jiray waa shakil aan way Sheekh Axmed oo dawladda haatan dhisan ma arkayse ciidamo iyo hub ayay u rartay galmudug si shabaab loola dagaalamo ilaa haddana Xeelbuur shabaab ba haysta maxaa dagaalkii xaq u maray bismillaah waxaan masaladaas waxaan u maleynayaa waxba ma ogtahay waxba ku hoos jira hubka la rarahayo iyo abaabulka la sheegahayo waxba ka dhiman waa mas'alad jaban madaxweynuhu waa qof keligiisa qof keligiisana wax walba ma qaban karo waa madaxweynaha federaalka mabaadi badana ka khaldan isaga laftiisu oo shakhsiyadii dowladnimadu iyo qofnimadiiba dhaawaca hadda isim iyo rasim haddii wuxuu ku soo haraan maxaa ma talaya hadda diinta islaamku haddii rasamku harto iyo isim madax kaliya waxaa ma talaya marka alquraan idaa baqiya ilaa rasmuhu yacni maashi faida yacni wax khayra iyo wax nafqiya laga helayo ma jiro shay aduu magac ku soo haro madaxweynaha magac baa ku soo haray waxaana tusaale kaga dhigayaa madaxweynuhu ma laha madaxweyne goboleed ama maamul goboleed uu xaliif la yahay yacni maashi dowla iqliimiya xaliifa leh dowla goboleed xaliif la oo saaxiib laha ma jiro maashi shacab xaliif leh sidoo kale shacab madani oo xaliif laha ma jiro oo madaxweyne caadi u caadifaysan oo difaacaya ma jiro maashi jamhuuriya mujaawira yacni maamul dowlad kale oo jawaar ah dowlad kale oo jamhuuriya ama etoobiya ama yacni gobolka saaxiib laysku hadlayn kara kuma laha awl caalamiya kadalika yacni dowlad
boqolkiiba toddobaatan madaxweynaha garab taagan oo wax uu ku dhawaaqay oga dhaba inaysan ma jiro inkaa haddaysan jirin oo sidoo kale madaxweynuhu magaca uu matalaya dowladda federaalka ah haddiisuna wasaarad wasaarada ku shaqada dagaalkan oo kale xarbiga istaraatiijiga ah haddaysan jirin dowladu kale macnaha wasaarada uta kulmiyey ama golo amni madaxweynaha tafaasiil siiyey qorsho qaran siiyey haddaysan jirin oo wasaaraddii amniga maata la ballangareeyo aysan meel isla dhigin dhaqaalihii loogu talagalay uusan ka warqabin waxa ku jira maantii dowladda qasnadeeda miisaaniyadda miyay ku jirtaa dagaalkaama madaxweyne wasaaradda gaashaandhigga iyo tan amniga iyo tan arrimaha gudaha iyo tan maaliyadda miyuu madaxweynuhu la tashtay oo la mushaarakeeyey madaxweynuhu yuu la mushaarakeeyey maamul goboleedii miyuu kulmiyey miyuu kala mushaarakeeyey habka istaraatiijiga ah nooc walba xitaa faniga iyo midda istaraatiijiga labada dhinacba miyuu kala mushaarakeeyey sida wax loo qaban lahaa ma jirto qaab madaxweynaha waxa iga muuqanaysa ummadda soomaaliyeed u muuqanaysa wuxuu ka soo daadegay ama dowladdiisa lagu dhisay hab cashwaa'iya hab fashal ah hab inaba haddii hala ekaatee aan wax cayma ah aysan ka muuqanaynin bal waxay maran doontaa wixii yarka ahaayoo soomaaliya u baaqiga ahaa manacadii iyo cabsidii laga qabay qabaa'ilka in laga cabsoodo xataa cadowgu ka cabsoodo hadday intifaado sameeyaan la ka cadoomaan halkaa inay ka baxdaan ka baqayaa sababtu maxay tahay madaxweynuhu markii dowladdii uu yahay waxa weeye haddii laga bilaabo ka waran yacni gargaarka iyo najdada haddii madaxweynuhu dagaalkii ka bilaabay jamhuuriyadu ka gudbay madaxweynuhu shacabuu ka gudbay madaxweynuhu qabiil buu xataa ka gudbay tufooyinkii buu u ciday marka ummaduhuna markay dumayaan ama ay dumaan ayay qabaa'ilka hoos galaan da shacab waa la gudbay shacab muciin oo mustanida waa la gudbay jamhuuriyaddii dalka hogaami lahay dowladnimadiina madaxweynuhu ciidankeedii iyo sistamkii mana wargelin mana u diyaarsana lamana socdaan qof keligiisu makarafon wata buu noqday maxaa imaanaya marka wuxuu magan galay madaxweynuhu imaara cabaa'ir iyo qabaa'il iyo buduun iyo afqaad waxa la fiiri waxaa jira shayga tasalsulka la yidhaahdo qaabka ummaduhu u nool yihiin baa kuu sheegayaa ummadu waxay ka soo bilowdaan masalan jadam waxa la yidhaha baa jira luqada carabiga dabagabinta qofka bini aadamka ka bilowda weeye waxaa ku xiga jamhuuriyad baa ku xigta shacab baa ku xiga qabiilaa ku xiga cimaaraa ku xiga badni iyo calool baa ku xiga yacni fakhad jili baa ku xiga cashiira iyo fasiila iyo rahdi iyo usra iyo cudra iyo duriya wax la yidhaha baa jira qaar baa waxay ku daraan beyt iyo xay iyo jamaaca madaxweynuhu halkii uu jamhuuriyad ahaa masalan shanta soomaaliyeed ee jilmal oran karaa oo dabagabintii laysgu imaanahaya ah shucuubtii la kicin lahaa ama shacabkii uu loo qeyla dhaamin lahaa markii dalku xukuumad buu leeyahay jamhuuriyadda ma dasha ciidankii bay leeyihiin dhaqaalihii bay haystaan sistamkii dowliga ahaa u dhan markii dagaal galaan oo ay dhaawac dareemaan oo dagaalka ka baqaan inay ku jabaan ayaa loo wacdaa ciidanka ixtiyaadiga ah ciidanka yacni ixtiyaadiga la yidhaaho bankiinaha ku jiray ama kaambiyada fadhiya loo wacdaa shucuubtaasna qabaa'ilka iyo odayaasha ha abaabulaanin markaas baa loo sii wacdaa masalan hoos bay usii daadagtaa marka cimaarada iyo ilaa julib hoose ummaduhu markaas bay saas bay u dagaalamaan haddii madaxweynuhu jamhuuriyadda ka tegay oo shacabkii xitaa ka tegay qabiilo iyo jufooyin ay marayso qabiiladin ay fashilanto xitaa hawiya oo kala maanta qabiilo ah qabiiladii way fashilantmeena waa loo jeedaa waxba ma qabanayaan o walbaa xoolaha coloosha geeli coloosha laga raray dowladdan iyo xukuumaddan maanta jirta ayaa awalba sistamkii lagu dhisaa wuxuu ahaa yaa ree hebelahay nimanka la dagaalamayo shabaabka ama alqaacidada ee daacishtaana waa niman qaran iyo jamhuuriyad oo kale ah marka jamhuuriyad iyo jufa yar xawaadla maanta muxuu dhan yahay hawiya miya mise waa daarood oo dhan macna waxaa la jeedaa ma qabiila xawaadle markii loo fiirsho micyaarka cilmiga ah qabiilo ma ahan waa jilib ka mid ah hawiyo weeye masalan haddiiba la yidhaahba macnaha soomaalihii oo dir laga reebay ayaa hawiyo loo bixiyay ma ogtah marka mayla somaalo kale iyo gaarjo ola gardheera somaali ay mawada socdaan oo hawiyo isla ah
hadii marka raax weyn ahaayeen hadii meel kale ka yimaadeen hadii daarood ahaayeenba yaan dadkan waa taxaluf maahane ummad wada dhaato boqolkiiba boqol mooda ahan marka walaale fashilku halkaagu ka imaanaya hadaan soo gaabiyo way sheekh axmedow dagaalka shabaab lagula jiro ee madaxweynaha soomaaliya iyo xukuumaddiisa ay ku dhawaaqday daacad ma loo galay mise waxbaasi ah aragtidaada xaqiiqatan markii adhan walba ka istaagno oo indho insaafa ku fiirinaya cadaalada ilaah alla ka cabsi ku dhaahan tahay dagaalkan ma ahan dagaal daacad laga yahay wax uu ku qotomo markaa eegtid horta waa arrin labalabalakac ah go-aanka madaxweyne uu qaatay kow decisionkiisu ama casiimadiisu qabla shuura weeye qof lama shuurayn ilaahayna nabigiisu wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala wasala allahu calaa xabiib muxamed wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamri marka koowaad u dadbadso arrimaha ummadaha la tasho ummadda wajahadeeda aqoon-yahankeeda maculculummada diinta waa aqoon-yahanka odayaashii dhaqanka masalan oo qabaa'ilka hogaaminayay baarlamaankiiba masalan oo kale matala ama golaha sare ee qabaa'ilkii matala iyo maamul goboleedii waxa oo dhan ta la isku keenay miyaa la tashtay oo dagaal noocaan oo kale in la gaaro istaraatiijiyada keentay fardun waqti weeye waa laga maarmi waaye waana loo qalab hayaa cudda iyo cadad maal iyo manaafac kale waa loo hayaa miya meel baa laysla dhiga miya in al-shabaab gacan lagu dayo oo looga lib keeno miyaa soomaali go-aansatay isa madaxweyne keligiis meel habeen ku riyooday markaasuu takmiin sameeyey markaasbuu barnaamij go-aan keligiis ka qaatay mise isaga laftiisu xataa maqsadkiisu hadduu hagaagsanaa lahaa waxbaa la odhan lahaa horta shuura ma jirto ilaahay wuxuu leeyahay marka washaawirhum fi lamri marka horeda shuura samee faidaa cazamta markaas go-aan qaado macnaha haddii aad go-aan qaadatid faidaa cazim fatawakal cala allah ilaahay tala saaro madaxweyne wuxuu shuura oo ka galay inba haleekaatii ma muuqan mana jirtaba maxaa yeelay ahdaaf iyo maqaasida laga leeyahay qaayaadka iyo ma-aalaadka laga fiiriya shayga marka hore borogaraam la dejiya ma jiro uu madaxweynuhu ummada hor dhigay wajahada ummadda iyo ummadda hogaankeeda ma hor dhigin madaxweynuhu niyo xunna way jirtaa niyo siyaana waan ognahay oo maqsad xun baa jira maqsadku xun muxuu yahay in meeshan ta la qabto qabaa'il ay taliso dowladda dambe oo soo socota lagu carqaladeeyo doorashooyinka la yidhaahdo halkan waa maamul goboleed waana ree hiraablan waana fulaan waana banaadirlan ee madaxweyneyaasha kale maxay nagu darsadeen musharaxiinta yacni maxay nagu darsadeen ree hebel iyo ree hebel soomaaliya inay kala go-do ayuu horseedoonaa dagaalkan haddii xataa lagu najaxo wax nidaami wax system uu leeyahay ma jiro sheekh axmedow adoo raalliya su-aal kalaan ku weydiin doonaa telefoonkana u dhowow su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay wasiirka arrimaha gudaha federaalka soomaaliyeed axmed macalin fiqi oo u dhashay cabdalla sacad heber gidir ah oo gobollada dhexe ah ka soo wada jeeddaan iyo tiimkiisii damu jadiid waxay qorsheeyeen in axmed cabdi kaari iyo qoorqoor madaxweynaha haatan jira kursiga laga tuuro haddii la dili karana rag fara badan oo dil loo qalay buu qayb ka yahay haddaba ma arkaysee haddii dowladdii soomaaliya shabaab ay la dagaalamayso macnihii in maamul goboleedyada madaxdeeda ay disho amaba ay kursiga ka tuurto ay ka shaqaynayso sidee baad isleedahay way u guulaysan kartaa dowladdaasi bismillah waa masaladan ku leeyahay niyad xumo ayaa ka jirta maqsadka iyo qaayada laga leeyahaa xun baan ku iri asaaliibta loo marana way xun tahaan ku iri qawaacidda madaxweynuhu uu mundalaqa ka indilaaqayana way qaldan tahaan ku iri totali wax u saxan ma jiro dhammaan way qariban yihiin madaxweynaha khidadiisa waxaa ka mid ah oo aan la socono maamul goboleedyada dagaal toosa inaan lagu qaadin karin markii la go-aansaday markii hore madaxweynuhu waa ka sameeyey xubno xay wasiiro ah oo cadow ku ah sistamka ka jira gobollada soomaaliya oo dhan kadib waxaa la gorfeeyey dagaalkan in lagu fashilmayo mubaasharka oo tooska ah iyo in kalebaa la gorfeeyey kooxda iyadoo madaxweynaha ku jirta waxay isla garteen dagaalkii tooska tooska ahaa ee ninka la yidhaahdo cabdicasiis lafta kale lagu qaadi lahaa
totally mesh in Okabaha of Shilenia Mahayali Omiat the Omai Lanirado Ayama the Huini Garaftagan O Strati of Hamson Yahakima Ule Mamma Kamata Hesta Uhu Gamina Yuma the Huina Hol Karaho Hagi Horoma Kachimala Hayo RRA the Ohio Kima Kule de Lanka Yakana the Lalka dad kaan ugu dagaalamayna masalixooda garanaya saawada dadka way ka bayreen waxay tunjiraa ka dareemeen axmed qorqor iyo ninka la yiraahdo ali guudlaawe ka badi madaxweynuhu waxa la hormarsaneed iyo kooxdiisaba oo ugu jilcsanaatay yaani waxa ugu jilcsanaa maamul goboleed markay aayeen axmed abdi kaariye oo deegaankiisa ay ka soo baxeen dad badan oo isaga mucaarad ku ah oo xildhibaano leh oo wasiiradii la magacaabo waa asal looga dhigay sal looga dhigay fiqi baa kamid ninka magaciisa sheegtay waxaa kamid ninka la yiraahdo cadeela la yiraahdo oo wasiir ku xigeenka wasaafinta ah saabir nuur shuuri saabir nuur lug la yiraahdo ayaa kamid oo salaamaan hayso ah ruuxu si ah ama abdi kaariye ayaa halka lagu qataaray arrimahaas oo dhan way socdeen waa la karkarinayay kadib waxa soo baxay dagaalkii madaxweynuhu qaraska tuurka ahaa oo madaxa isleeda marka qaarba waa wax xirxir ay akhristeen maamul goboleedadu maxay yiraahdeen dagaalka markii hore iyaga ay ku wajahnaa madaxweynuhu wuu sanbiray xaday wuxuu u jeestay meel kale oo aysan dabeysu socon markaa waxa imaaday halka iniga fursad ka helaanba oo ay alxamdulillaah oranay maamul goboleedadii madaxweynuhu laakiin muxuu ku qanciyay saaxiibadiis wuxuu ku qanciyay maamul goboleedka laftiisa inaan ka taqallusnayn la mid tahay dagaalkan aan qaadnay sababuhuna waxaa ka mid ah ciidanka ay wataan iyo iyaga iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan iyo nidaam ahaan kulli way burburayaan dagaalka bay galayaan annagu ciidankeena waa haysano xabar bay joogaan iyada waan ku qasbaynaa idaacadana waa loo haystaa waa u samaysanay dagaalka lagu booranaya galaay baa lay galaay ninkii ka soo laabtana waa la cambaaraynayaa sumcadda ayaa dhaawac laga gaarsiinaya sidaas buu ku dhacayaa amase dagaalka dhexdiisa ku dhimanaya ama markii la soo laabto baa laga takhallusayaa way fahamsan yihiin marka iyaguna way la ciyaarayaan ahlu sunna wal jamaaca sheekh shaakir iyo macalin maxamuud oo galmudug caanka ah iyo xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad iyo tiimkan oo aqiida ahaan meesha ay kala joogaan la ogyahay sheekh macalin maxamuud hadda kahor wuxuu si furan u yidhi iyagoo isku qabiil oo cayr ah mahad salaad iyo tiimkaasi goormay shabaab ka toobad keeneen haddana saas ay tahay maantay muqdisho ayay maalmo ka hor ku shireen iyagoo ku shiray in galmudug kaariyo qoorqoor laga qaado marka dad aan isku caqiido ahayn maxay isu keen bismillah waxay kamidaysay marka koowaad ayaa jira mabaadi' ayaa jirta mabaadi'daasu maxay tahay labada jaraaco caqiidada diiniga way ka tagsan yihiin oo waa la yaqaanaa rag akhwaaniya ama salafiya iyo rag suufiyay kala yihiin laakiin waxaa jira mabaadi' ay ka midaysan yihiin oo habka dowladnimada loo dhisayo ah nuuc burbur ay ka midaysan yihiin yaa qowmiya tol ay ka midaysan yihiin in meel layska haysto ay ka midaysan yihiin oo nuuc boqortooya laga samaysto bal madaxweynuhu go-aan wuxuu ku qaatay shantii sano oo lasoo dhaafay gudaheeda inuu ka gudbo culimada xitaa ictisaamka la yidhaahdo farmaajo iyo dowladdiisii garab taagnaa markaas buu go-aan ku qaatay inuu sheekh shaakir iyo macalin maxamuud marjic ka dhigto inuu madaxweynuhu caadifad u raadso shacab yacan u caadifadaysan inuu goobo si biri ka maalin ay u garab istaagaan oo haddii cod la yidhaahdo u garab istaagaan madaxweynuhu maadaama istaraatiijiyada u qaldan yahay oo ummad jecel aysan jirin halkaa inuu ka baaro yaa suufiya inuu yidhaahdo hadda adigu anigu suufi baan ahay ogow madaxweynuhu marka inuu mawlid ku dhawaaqo iyo inuu laxaw nimankaa ka raadso waxa ugu sababa waxaa cimri gaada uga muuqda mabaadida iyo nidaamka uu ku socdo munaadamadoodu ama ururkooda xisbigoodu oo munqarid ah
siyaasiyan oo istaraatiijiyan mabaadiin dhow u qofayo uma jirto dad musuqmaasuq hareeyay oo qabyaalada iyo cunsurka iyo kaniis cunsurku u hareeyay aad u aragti gaaban weeye saa darteeda madaxweynuhu wuxuu naf ka raadinayaa qooman kale oo iyaguna fashalmay maxaa yeelay nimankan sufa la yiraahdo labada ah sheekh shaakirna cayimalaba uu ahaa macalin maxamuud baa cayimo tiray macalin maxamuudna waa nin noocaa ku salaysan oo inuu boqor noqdo ama aayatullah cali khamaniga soomaaliya noqdo nin ka fakara weeye afkaarta noocaas baa laysku dadarsaday xasana wuxuu rabaa isaga laftii inuu ku meel gaaro oo ciidama ka dhigto salaam uu ku fuulo kursiga hadday hadhow maalatay qasab waa la isqaniinayaaye meeshuu ka tili lahaa wuu dabcan uu raadinayaa iyagoo laftoodu way ka shakisan yihiin maxaa yeelay dee maa salaad inuu cafinaayo maalmo yarba u kaadinaayo ma hubaan laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay qolo walba inay isleen qolo kale salaan ka dhigo iyaga laftooda way fakarayaan waxay aaminsan yihiin ayaan hawada noolaada inta kale ha la wada cuno kuwii tagay waa lala wada dagaalamay xukuumaddii farmaajo iyo maaratay nabadii nolol way la wada dagaalameen tblf oo sidoo kale gruubyo isku taga weeye gruubyadaasu marka inay isbahaystaan haba kale afkaar duwanaadaan waad og tihiin waa hadda waa ka magan galay shimuqtaar roobow nin walba oo nacab li sistamkii tagay inuu soo saaro jecel yahay masiixjaal baa laa ka dhigay way sheekh axmedow aad baad u mahadsan tahay su-aalihii ugu dambeeyaan jecelnahay inaan macnihi ku weydiino cayr hadda waxay leeyihiin xawaadle ayaan u gurmanaynaa waxaan ognahay in maxaas iyo matabaan iyo dhulkaasi marar badan ay isku dileen oo xawaadle ay lahaayeen iyaguna dhulkeenna ayaa lasoo weeraray dhul boob baana lagu wadaa marka itoobiyana hadda gurmad ayay usoo wadaa xawaadle nimankaa daaroodna gurmad bay usoo wadaan xawaadle ogaalkeenna marka cayr inay u gurmadaan xawaadle oy dagaal garab ku siiyaan isku furin ay ka dagaalamaan ma daacad bay ka tahay mise dan kale ku jiri kadhaa aragtidaada maadaama aad tahay caalimkii galmudug walaalle bismillah waxaan aad iyo aada u aaminsanahay khiyaana kama marna bal waxaa hogaaminayaba waa nidaam xumo iyo niyad xumo labadaasna hadday isku helaan bini aadamka waxba kama haraan caadifaduna ummadda waa cirib tirtaa emotional qofka hadduu yahay caaqibo xumuu la kulmaa nadaamuu la kulmaa man istashaara ma khaaba man istashaar qofkii suureeye ma khasaaro qofkii suureeya ma khasaaro waagii maqashaas oo ma ahan qofkii suureeya ma khasaaro niyad xumaduna way jirtaa oo horta maamulka halkaa ka jiray oo galmudug la yidhaahdo ciidankiisii waa lasoo qaaday ciidankii milatariga halkaa jooga waa lasoo qaaday shabaabkana way u nugul yihiin maxaa yeelay qabiil salaalaan la yidhaahdo oo cado kibir u sokayso meeshu difaac oga jiro iyo baxdo miyaad difaacu noqonayaa dhuuso mareeb mase sufadii lafteedii oo iyada lafteeda lasoo abuurahayo ayaa meesha la keenayaa danaha uu ka leeyahay maa salaad oo qorshayaasha noocaan dejiyey waxyaalo badan baa ku jira oo ku hoos jira dhisiishaka noocaan la qaatay sida dhanna ummad markii loo abaabulo yaa bani firaar ee hebelow hebergidiro wada dhan markii dagaalama weysay oo saleebaan keligiis uu noqday oo sacadi meel fadhi uu gaadayo saleebaan ka gaadaya kursiga oo uu rabay axmed qoorqoor inuu fashilmo markii maad salaad uu gaadahayo kursiga farmaaxmed cabdikaariye oo doonaya inuu fashilmo oo saraakiishii saleebaanka lagu leynayo xamar oo gobollada dhexmaanteen xitaa lagu dila sargaal laba isbuuc gudaheed waxay marayaan saddex sargaal iyo ka badan ayaa saleebaankii marayaan waxaana laynayaa waa nisa weeye isada cusub ma jecelin madaxa ciidanka dalka inaan dhaawacno laakiin waxaan laynayaa qorsho ka imaanaya finland soomaaliya oo iyaduna ah wejigii iyo magacii soomaaliya waan ka xunnahay inaan dhaleeceyno waan ognahay axmed waxaa ku jira nin kale axmed macalin fiqi baa ku jira ciyaal daahir cali suu ka mid yahaa ku jira dadka doonaya inaysan heshiin mareexaanka iyo saleebaanku saleebaanku marka mashabaabuu iska dhacsaa mise mareexaan buu la dagaalama mise la heshiiya waa la fashilinaya gadaal baa laga fashili markii horena gaalkacaya baa isbaaro la dhigtay oo waxaa la yidhi qabiil sacad ah ayaa isbaaro dhigtay oo nimanima reer nimcaara baa ka cado markii dagaalkii cado kibir la jiray waaba xarig baasaa looga daba maleegaya nimanka meesha la geeyey oo saabir uu ku jiray
كوحد الأبابل وكتير نك العدالة كل واحد انقلاب الحوينة بيكفكرية بين حتى على قصة ملشيانة وهذا هو الحوينة الله تعالى ما ودعنا بالعرق بصلا هذا هو حتى وقصة هذا حبه نك هو قام كوحد كه قل مثل لها أي على قصينة ولين ولا قصينة يا بعد كده أنت حرام فرمه تاجن يلي بسرق وحلا مده مركا خيانوي بالاسكوب جاية أحد عد كاري لفتي سو مسهل أنا هم قدش وح أفضلية نمو ويا أرق لي رهبو حزب وهر أصلا يستي أرق وين وخبراء أي أشرة حتى أسمع كتير سيني هاي كل واحد عندهم جديد نوح يرادين يا مال تقنينا قوالك والاسكوب دريا عايشنا وحكم زين ده تراوين لو أديك سدو أحمد عد كاري لكن بدل فضلي يسوي أجيهينه وأنا قاعد قاطي إنه كهر ولا شيء معلم كي تدي شهاديس كها وأنا كقبائل كم ذي مدارات إنه مرحان جيو خبيا يا كقول وإن خرك عيان كي يلي كلي وعي والله استوحش في قبعة كويس كل هذه طيار كيو ربحي وشباب كل شيء هب كي يبابورتينا وكشباب وقعن جري إنه عمار القفصنا أيه نكي برامج كسرقال كها إذا كان أبي منه وكسوف أو قاست مالك بعدي كدي من واقع القصة ورأسي بنص مرهب أحمد واقع دجال كل علامي فقي نكلي لهم فقي بقولك هذا جاي واقع كل علامي أحمد عبد كاري واقع كبعدي الحلك لقى قاضي هرت وحصة أسكت سرنوية وحين الديدين وحكة لماها وبعض الصومالية هلك محقة وكتر ما من نكل أورينشري المحايرة هذا علي سال علي تشل محقة ذلك وي وطورك إذا فسده فسد الجسد كله معناه لا خوفكم مح أود مرة ولا شيء هذا حد دبر كل لغتشره سلام يا مركب ما مرت كه أنا قاعدة وحوق لما أقوله وحبي أمسيه هم بحمر إيو إسكو حرام تحب برتين له إلى يبراوي أنت بنادر لا إله بحيو دورش الله صلاة صوت أنت الجارين إن بنادر لا إنك على السماء يو نيك مقدسه فدي أما عمله يو كنترول ما مره ما مرت ما كان أسيجين أنا هتو كل شيء way ee saraakiinta saraakiish hadaan u noqono farxaan qaroole oo sarkaal wadan ayaa wuxuu ka soo jeeday galmudug hadii qabiil loo noqdana identity wuxuu u dhashay saleeban ee farxaan qaroole waxa lagu dilay basra hawlgal uu ku dhintaa la yiri adigu ma aaminsan tahay farxaan qaroole inuu hawlgal lagu dilay mise waxaad aaminsan tahay inuu shirqoole farxaan lama jeerba waa la shirqoole bismillaah farxaan lama jeerba uu shirqoolan yahay xabad ah sabab lagu magacaabay oo ma atkaratay ciidankiisa oo ku dhiftay haddu xitaa ku dhinto fardan waa aqallu taqdir waa meesha ugu hooseysa markii la eego oo wax la isbabar dhigo waa halka ugu hooseysa ihtimalka ugu hooseeya weey ninka inuu dileen shabaab waa ihtimalka ugu hooseeya shabaab kalena ma ahan waa ciidanka ninka liye ma atkaratay weey oo ma salada qaraabada yihiin qorshaha ay ku dileen waa nin wani loo keenay waa la soo halhooday Soomaali wax yiraahdaan qofka waa la hoday macnaha faqba loo dhigay gudba loo dhigay qeyr mubaasha baa loo dilay qofka hadii god loo qodo ku dhaco meel aan lagu tala gelin jidka maartay hadii qofka oo jidka weynka umadu ay leedahay qofka god lagu sameeyay loo qodo ee halka uu ku dhaco waxa la mid ah Soomaali loo dhigay qofki godka qodaba dilay marka qofki inta wacay isoo jira Yurub jiray oo halka ay dooray Faransiisku maqnaay maartii waxa la yiraahdo ilmi kororsi inta la soo qeylso oo weli dacaayad lagu furay oo ay ka dambeysay aan ognahay anagu fil habar qadiisa nisa ay ka dambeysay in dacaayad lagu furay waa qararay iyo uu is dhiibay ilaa uu soo qararo kadib lagu amro inuu meesha dagaalka socdo shabeelada hoose ah oo ama shabeelada dhexa ah meesha kala qaybisa weeye Basre way u dhaxaysaa inta waxa kamid ah laakiin si marka loo fiirsan iyo 19 toob u dhaxaysaa ee meesha la yiraahdo balcad iyo afgooye aad ma u garanaya waa tuulo isku xiran faqba loo dhigay inkoo goolka banaadir booliisku haystay marka halka dagaal lagu wajaho ujeedooyin badan baa ka amartay halka in loo waco ujeedooyin baa ku jiray laakiin anigu waxaan ognahay yaani ana aaminsanahay in la qorsheeyay dagaalka in la qorsheeyay in loo qorsheeyay wiilka ay lagu dilo in bumba lagu dilay F1 ah iyo in miyaha rumuuna isaga loogu xiray oo lagu gaadayay balcadna laga qorsheeyay oo taliyaha nisa uu fadhiyey mahad salaad ayaan lagu aaminsanahay
وأقل تقدير باكوري وأقدر باكوري إن كان لك اللي لعبه خير ما أذكرته وكل شيء أي أغير يدور وابرامس لسلو قوي وابرامس لما بنزل شبه لسلو قوي وي شيخ أحمد فرحان مركي للدلي ما لبي يودن بيي دنيرو حرام عد كتر سن أو صاحب أهايين وارتان دير أي جلين عدين أي هلين قاب في اللودلي ولا حر حري هذا حبس كي يكجران محل حر حرتان وحاكسي وين بقى وانا للحري وانا للاي شنتي لقد لي شو عادي كل حكت شو عداس بس رام ماذا عاو ما كوب حي هذا وصل نقدونا ما له كلام نقدونا أو حكبة قيا إلا باصيستو لكن هو مجانا بركيسا ورما هو وين بقى كتيرة مشايخ دي الصومالية إسلام فكوف دي أي كتيرة شيخ حسن معلم إيو نوريا دي سي علماء دي هذا قرر الكور علماء دي هاوي لا بقرني walumadi ahaa ku jira meesha way barakeysan tahay si marka loo eego waa meel diineed oo quraanka waa lagu baran jiray oo cilmiga waa lagu baran jiray oo tarbiyada iyo gaalada dagaalka meesha laga geeyay maxabada Soomaaliya waa culumadii baartay laakiin meesha waxay noqotay hadda meel lagu ugaarsanayo ciidankii qaranka ciidankii hore la dhisay meel lagu ugaarsado saraakiisha lagu laayo wiilkii Xabiib Salaad aha ayaa ku jiray qaybna ka ahaa rag la xisaabtamay ma salaad ama ka dhidhiyay dilkii farxaan iyo mashinka loo dhigay anigu ma yeerad baan ka aaminsanahay shirqaal baan ka aaminsanahay aqallu taqdir waa in la soo kaxeeyo iltaaba lira in jahadii qofka la soo kaxeeyo qofkii soo kaxeeyo oo buufta ka soo tuuray ayaa dib u qaadanaya cid hawlgelisay dagaal aan qorsheysnayn oo qaab daran wiil booliis oo taliye booliis ah ayuu ushi booliiska watay dharkii booliiska watay xamar oo arriyadka shirkadda la macaamilayay ee haram caasimad hoos shirkadda bixiyay wuxuu la jiray Yurub ayana ku maqnaa de maskaxba uma haynba dagaalkan macaana marka wiil la hadayo horena waa lagu qoray waxaan ka hubaa saraakiisha salaabaanka ahaa ee dawladda farmaajo ku jiray ma salaad inuu bartilmaameysanayo daliil kala ku siinaya Xabiib Salaad waa la dilay uu ka gadooday kuwii la socdayna waa la laayay jumcada ku xigtay inta ka bacdi waxaa jira sargaal uu dabacay inuu dalacsiyo Abshir Bukhari iyo ninka la yiraahdo Sabir Nusuri oo xildhibaan ah wuxuu ku yiri maad salaad wuxuu soo galay farmaajo oo aad leeyahay Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sabir Nusuri wada fadhiya gudaha ugu soo galay sida uu kormeerayo waxa uu sameynayo dhaqdhaqaaqa uu sameeyo waxa uu qorayo ama afka waxa ka soo bidibnaha ka soo baxay Xasan Sheikh inuu kontrolayo asu u maleysid ma salaad soo kale waad maalin hore way wuxuu ku yiri maxaad ka sheekaysanaysaa Xasan wuxuu yiri jabiyay Sadiq Nusuri ka maska dirnaa buu yiri ma isku harnaa mise sheekadii aan ka sheekaysanayna u furnaa maxaad ku jawaabi lahayd oo dhan u yiraahdo nin dhaba milkiila isku haysta haddu idin soo galo waxa leedahay ma ogtahay madaxweyne fur baa leedahay waxa maarta shari khayr baas aragnay sheekadii baa loo furay taba ninka liyaal dalacsiino maad markii hore wuxuu oranay waa Abshir Bukhari kala ku dhahay ninkan nisa weeye waxaana xun siiradiisa yaani siifigiisa xun buu yiri oo waxa uu hore maartay dawladdu hore markaan daba muxuu yimaa taqaana markaa Saadir uu shuuriye iyo Xasan Sheekh isla joogan wuxuu ku yiri markaa salaamanka la yiraahdo iyagu madal kale inay qabsadaan bay rabaan ba dawladdu dhan xubnaydii inay qaataan bay rabaan buu xalaaqaba markii sheekada loo bandhigay iyo waxaaba ka sheekaysanayn ninku waddu waa nuqdo dalow caas qaba waa masala macruufa waxaad wuxuu ka dhaan oo ka xaqiijin kartaa kuwa madaxtooyada jooga oo damjidiidka oo salaamanka marka halkaabi baashu ka mareysa uu leenayaa uu waxaanu qorsheeyay koox waxay ahaayeen buu aaminsan yahay kooxdii farmaasi salaamanku ahaayeen Axmed Cabdi Kaari iyo iyagu waa isku mid buu leeyahay anaga hadda waxaan ognahay maad salaadi Abshir Bukhari inay isla salaamin iyagoo damjidiid wada hadii aan ka gudubno ciidama ayaa lagu laayay aagay iyo Soomaali haram aad iyo gorgor meedkooda idaacadaha dawladdana ma sheegin madaxweynuhuna kama hadlin xukuumadda Soomaaliyana kama hadlin sababtu maxay tahay niyahow bismillah waxaan ku xaqiijinayaa horta qabiilka la yiraahdo Xawaale Soomaaliya dartiis u dhintay qaranka Soomaaliyu matalay isagoo jufa ah ayuu qabiil ka weyn yahay shacabna ka weyn yahay jamhuuriyu matalaya iyo jiyan yaani dalka oo Soomaali oo dalka Soomaaliya oo dhan qiyamkiisa iyo sufarnatiisu difaacaya
والخيانية مدحونا حسن شيخ محمود بيشيسو وعامسين هذه حوالة قول إستو هذا وحول هذا كان الله هي سياسيين تو هذا قلب الحب كان الله هي وعامسين حوالة إني سقول سكرين هذه أقول السنة معناه أي تهاي واللي قاعدين مدحونا كان نقول يا يعني هجامي كان نقول يا يعني ملكي ليا ما يقهر سبع له هل كان وسط خيانة كثرته حصلوا كفر شل مون أجيه قيل كحوالة اللي يرى كل جسم دجاله هذول ما كاسفة على رضي الله عنهم ولا عيسى له وانتهى المجلس دي قرص سما يستان ما جع حوالي وقول رضي الله عنه وهو قال انت لي وحي حاله كل وضبور هذي حاله هاي عيد القرن او عيد هو كيس وطاي دقالي يسا يقول بيش عالم كما دحين اوش على ذلك الى القاتل مرايك كان لك نوير والى القاتل وير او مرايك دياريس هذه لما كان معضي كسو قد بيه الى راجع اللي كريضة علوتي وهبن يا مالس عنايا حلو دقي لي دران اسمع دول مريسي سيد ورك قرر شيء جاي مركي يهرب دبي أنت سان قرر وحان دعن محي دران اسكاس مكوي ما هتكرت تايل السيابة أو حتى أني من أحتوي ذكر بحيبة أو مركي نسا أو قبصي ما هتصلاة وحي الصواب عندي الأجادة مية أو لوجد بي ما يا حتى يا دبي يا وما ذي كوا هذا إما هذا قل بدو كيمت وشيء ده اللي قالي وحو ما هتقص ما يدونه أنا وحتى مسؤول كي يكون هو جامن أيه، إنه كل هيدا أنا بعلي يا رب، محيي هالك واحد شو ما هالثلاث حدو حتى ما دحين كنا قد جل مدو، هذا يدا قال لهم دورا هالسنة دي كوا أها، وخيانة الاستيانة كمتها، ما كريه الاسكوب كي يكمتها، وحا عيد الكاسون ما سكوا لا يميو دونيا، محيي لي شباب يجي الاسكوب لا يدونيا، إن الاسكوب لما عدا بلا دونيا، هل قول الجوري إن صارت لما دونيا، وحال الدونيا مدة كله، هو حير إن صارت هوية وعشرة ويتر تاتاس كوحد أصلا وهذا الله فره قدر صديق لقسيه ما هذا تاس وقابل سيه كرتاي نك اللي راه نك هذا حظ يعلم علم محمد راجي محمد راجي اللي راه برام علم محمد راجي برام يسكت وأجيه خلاك أبدا أنا دخلك والله غريب هراب بين سلام هسكت ماني هسكت ماني بالير هي نك أيه هراب ما الحوار سجوني اللي دلية أوه ما كسب له شوك أورنا يهوي عن هاي يهوي حلك حق صديق ما هذا شلا يبتله waxa salaaynaya ninka la yiraahdo waa wasiirkii hore oo waxbarashada go'aad waxbarasho laaynaya walaalti suu la noqday murug darteed qosob la salaaynaya ragii saray u qeylinaya xasan ayaa salaaynaya sidii dalku uu jamhuuriyad ka tago shacab la ka tago qabiil la loo dhurto waxa ma iimaanayaan khaydara iimaaneysa waa xoolo qolo salaaray waa alif muhammad quraanka toosa al-bakhra waxa ka halaabay al-bakhra ka toosa marka waa ma dunida bil bil baadil fa waa baadil waa dumiya usma lam yusas ala taqwa ma lam yusas ala taqwa fa nihayatu fasad wa kharab wa kharab naam marka walaaliyaan waa hol og yahay meesha waxa ka jira waa hagar daan oo saleeman kuna arinka way fahmay qorqor uu fahmay bal in la isku dhifto nima kaliya mid kale taas oo weecanayay waxa ka soo ka soo ka dhaafay sababta halku uu socday galgaduud كلية ما هالحطاء المارت الخيارة كانت ترتو كلية قبائل كي اسقابها هي والناس كم أذكرش كلا دلنا هي أو كي لو يرني كلي أحمد قرقر وقال قال الله وصمينا هي وتولين حتى قدم بيا قرآن الله شري اللي يراه ما الأخبار نك اللي يراه محور قرقر هلو كعظم قال كي أسوس يسعنا كسكو إن لا سكوب يفتو سلامك يا مرسلها يددبلها إن لا سكوب يفتو أو سلامان عدو الله ردوه أولي أدولي إن كدلي يا أيو درام إيه هو صح حتى الشباب نمدي كل ينايا لكن قرقرو الديدي إن الدولي أكدلان الله دقا إيه كما يشو يرهان واحيستو وإن طلع خلال اسكسو هرمري كنحسي كنحسي تنودي خويون كودي عروتي دلانك أهد الله يشو كل إن طلع عمد دوبي أيه أفتح رفا ديا جلال وحا فديا وقال الله شبابا حلا دقا يا بالليل معنين محيطها وكفشل بقرقر قبائل هانو فشل مسياس هانو فشل هذا هو أدايو أواقرت شاي أحمد برنامج هو وكلولي هاي وأنا ما أنصره تليفون كذا ودوانا هاي سؤالي يقول دم بيه أيام كجرنا أدوك مأمن سنت هاي الشباب إيو دم الجديد إن أي إسقهين إسكو دويهين أي وضع شقيان مسوى حال أمن سنت هاي دبي بنزين أو كلي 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 هين وحان كلاي هاي شباب يدم جديد مبادئ أساسية وقسمية مبادئ أساسية ومحيطان وحيكسمية
نوعاً ليرادو سيدا خلدان وان لو ترجم إسلاميستها سيدا خلدان لو ترجم ما هات صلاة إياكو كالوها تقال كأموس أكو باقين سوامالي ونوائيس أكو باقين كباقين ما هاني فرسامك كالي فهمين صدن صنو وإيكا كالو ميسين وحبارشاء دالك أيين وحي فهمين تقال كقابك إن لوردوه إن حكم يسياسة أيوة ماشي أيكو هايستان إن لوردوان halkii dalka dadka dhan laga galisiin laha taabe ka doorbideed farqiga u dhaxaya marka dadku kulli waa muqarribiin way oo dadka inay qarribaan oo ay u kaliya xukunka haystaan waxaan ayaga ahayna in la galisiyo ama ay ha ku tirmaamaan in qofkaas uu yahay qof dictator ah ama in qawaailka kale ay faquuqaan oo iyagu isku aaminsan yihiin dadka kale yihiin oo muqdisho oo nukaal ay dhahaan oo Soomaaliya ay maartay kala gooyaan ayuu madaxweynaha haysta inta kalena u dowladeeyaan way ka siman yihiin mid walba cali dheere iyo maad karatay intay raadinayaan hadii maad xulka loo dhiibay xamar ay fadhiisan lahaayeen intay sameelayaan way waxay kala ka midaysan yihiin inay laayaan waxaan iyaga ahayn dhiigooda u banaan maad sala wuxuu aaminsan yahay iyo kuwa la midka ah inay layin karaan waxaan iyaga ahayn beento inay u banaanta iyo barabagaanku waxa weey inuu hago ama uu dilo ama qarax uu ku hago ama uu asoo ku dilo ama bastoolad uu ilaahi weey uu qanaan yahay saas u aamisay wasiirka wasiirku xigeenka warfaafinta oo damujiid hadda ka tirsan al-cadaala oo ka soo jeeda galmudug wuxuu tilmaamay in shabaab waxay dilaan iyo waxay qarxiyaan aan laga hadli karin maxay ka macno tahay taas dadkii la mar xaraasho ayay ka maqan tahay xoolaha in la qariyo ka maqan tahay in ummada la afduwo ka maqan tahay waxa la diiday in la hadlo waxa la go'aansaday mar hore in la soo xirxiro maamulkii hore qofkii taageera ama taageeri jiray ama meelaha ay ka hadlaan iyo bogga ka hadlaan mar hore inay ii sameeyaan bay doonay way ka yara xisaab farsamadaas taa la gashay laakiin maanta marsiya lagu hayaa qofkii ayaga khilaafay go'aankoodu wuxuu yahay inay saaraan shaabad la yiraahdo shaabada taqafuhu xaq samaysta oo dowlad walba iyo xukuumad walba waxay leedahay shicaar iyo shaabad ay wadato shaabadeeda marka iyagu halkay ka dhammaan waayeen dowladaniya ma jirto oo waa daba dhilifun dhahayaan iyagu dadka oo iyagaa waa dowladnu ka bilaabata daba dhilifuna ka bilaabata markii koowaad xalan ay u xajiyeen oo madaxay u dhiibteen oo waxay yiraahdeen waxaad rabtaan laga sameeyo wax rabtay noo sheega qab iyo qaranimo iyo in laga agmaro ma dhici doonto idinkaba in la heshiino caalamka la heshiisa macnihiisu wuxuu ahaa shalay laga waxa lama tashan jirin dalku safarnati iyo qaranimo lahaa waxa waan baadhayna waa ka tagnaye ka rogo laba saar idinka idiin soo celinay xukunkii mahiiga u soo celinay shalay madaxtooyada hadii laga talin jiray xalana ku celinay dhah marka maxaa meesha yaalla meesha maxaa yaalla sheekh axmed mas'alad diini haddaan ku weydiiyo oo ummadda soomaaliyeedna laga yaabo inuu ku jiro inaad ka cadabtirtid shareecada islaamka shabaab waxay tiraahdaa intaasi intaasi lacag dhiiba beeralayda iyo ganacsatada iyo guryaha sidoo kale xukuumadda xasan sheekh iyo damujadiidna dakayl iyo villa soomaaliya ayay ugu yeeraan si qarsoodi ah intaasi bixiya cashuur dowladeedna aan ahayn oo aan la sheegi karin diinta islaamka ma qabtaa in maarkayse dad lacag intaasi keen la yidhaahdo waana ku jahaadaynaa bismillah masaladaas waxa weeye camalka nuucaasa maqsibaa la yidhaahdaa maqsibaa la yidhaahdaa nuuca cashuurka nuucaasa dadka laga qaadanayo oo lagu qasbayo lama bixi karo ka bixinaya ama xalaashadana kutubta islaamka waxaa ku qoran inuu gaaloobay maqsiga qofkii ballaysta waa ahlunaar wuuna gaaloobaya ummadda in qahar wax looga qaato la isbaaraysto ilaahay baa aayad qur-aan uga hadlay xukunkeedana waa la yaqaana suuratul maa'ida 34 aayadda ah ayuu allah ku sheegay in innamaa jazaa'u alladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulah ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض
أي إله إلا الله سبحانه وتعالى وهذا القضاء عدوره وهذا كان قاله هذا بلا قيصرية نفسه هذا الله ينايا تركاس ومدنا جدك أتاقن جدك الدولة لماذا يومتك الدينة يومتك النلشة أنت وقضاء عدوره بيكوي وقضاء عدوره قضاء عدريقين وي ووحان هبنا وي محاول عدالة المترته وقف ألا قفكي حتى دقالي كقال سلابانكي مركزي وحي لها دي وحي دي سودينينا وضياشي أنت كهيساني وانت دي آنسي لأي وحي بابور أصوصها هنا يشدار كيسي وي لوكينا لواتن كيبا لوكي وحي دي كوكا لغو صدر سودان موليدي كوكا لغدي من وغاسي دي كو صدر دي بل ايه كو حمر توغاهو سيدا بيو نغما واسكو تاتيكا يعني وحاولتي لك وحنا هكا قفستي وقبيل سياشا كو هفستي ايه قوبا يا بقرتو يلي راد هراب لان اما ماشي اللي رادو ايو ايه كما دحيين تكال ايه اللاينا ويحا انكم مبدأ انسيدا قرغورا كالي اما سالة عالي تيالا ايه كل دادكو توقب ايه حكوميه انا هو اغنى دين هاني او امسيه سيدا شبابو قالي ايه رقوان دين شغيا وحي امسيه وحي يدا خلافسا ان ايه كسو قضان وحا امضا اللينا هيا وامضا الدباطينا هيا وكينا هيا سومالي وين ايه جمهوريات سوماليات ايه والدنيات ايه وحاسين ايه سمرضى بس والله وحيانا قبيلة وميسا كوها بستي ووحا يكا اهنين اللايان امن سنوي شرعنا ويلشا قيد تيريان ويانا كائن مامن كبادي امن اهد ودو جهيد كمد اهد وعلم الله اهد مالكي لدينا يا سلوتي لو دينا وحا اهد بلان كي سبب اي لقر شي ايا ميثاقي عهود كد حي السي سيدا ماها سلادو قالي اغبح لمان ما سلادو والدين لها هدو بلان اغبح لها حسن والدين دو بلان اللي ولا ليه لما قوة قيلنا سنبلو شي كلي سنبلو شي دل بيكو حكومي وانو حكومي حتى الدموتيني وحكومي شوانو حكومي ايه تسكو اسمه السهرة ابشر بخاري ايو حتى ما سلام يدين دونا ما كفك دونا حتى عبد الرحمن عدو يدين دونا والله الله بقى يقول انه مشارك في الوضو لو يكون لواتين التدوال صومالي انه وضو ما قال ما سلام وحاس ما قد يبقى تاسو صعوته وحاس وصعوته كوي وحا وي ملحوينا الصوماليا دقال كمركو كده واقعي كردن كشباب وحا وسيع عرالي ويري وإما شباب وإما ضد لدقال لما أنك نلجنا عدة شباب وتكتانا لا يقوم إيمان كرو ويدن بي ليال هذا بقى ملحوينا الصوماليا خانتي فرب بدن بولية حمر يدبدب دلك قدي سنة وحان أقنا هاي إن خانتي داسي شباب عشور كديبان مكتب كشباب إلو كو يالو سوق بعاد أو جفديسي أي ماركي سيئاد قناعسي أقول لها شركة هيرويف اللي إرادو يقع معني حسن شي قولديسي يا شباب ويسليلي مركا سؤاشي سويدين تلو حاوي ملحوينا الصوماليا سيديبا لو قلان كرا معني إن أو يرادو شباب عدة يفرط أو يرتو ودل أما حارك وإن للادق على ما إن أو يرادو لا يقوم إيمان كرهدي لا صاحره إسلام كاسنا معني أنه معني مكتبك كيال سوق بعاد يا جاسنا شباب يا أحمد نور جمع عليه لا جرنا أيوة سيدا هو شقيان أنه معنيه محكمة صوصاري حقيقة صح بسم الله مثلا لا اسم الدين وماذا صومال لا اسم الدين صلاتا حسن ملحوظ حسن شيخ محمود وحن ليه يهي كام عطبولها سمد اللي يراهضو حتى كون روحا جرتي مروا لقالا كبخيلي لو ذكون يطواني سيدا حدي مركي حلقه وقفت لك وطواني كبعدي يهي مارس كل عيني سيدا صعفك فعلا لقالي كتفت بمبوين اللي دعي كبعدي لقالي ووفا صحي وي أمان قليه كبعدي والله مدى السنة وحبتك أقول لينا يا حمر بأجوغين لأن يردي لا يقفتي وعيدك وقفتي markii la geeyay godka jilcow waxa soo daayay wasiirka arrimaha gudaha ee amniga markaa jiray wiilka saadka aha oo ka badi ninka leeyahay xoolaha kan qoday dalwado ayaa maad abdulkareem guuleed ayaa soo daayay because ciidankiisa ahaayeen oo dadka u leenayay oo xilimaalo u qarsanayay mucaaradku ah waa waqtiga uu joogay waxa la leeyahay xasashay waqtiga hore dhamaan wixii ka soo horjeeday xilimaalo la leeyahay ama saxafiyiin ah gaal la leeyahay marka maantana xariirkii ba ka dhaxeeyay waana ku soo aamina kamid ah dadka jidid markay ka baxday balankii waa la dil
marka la wareesana diktorka waa dhigaysta fala marka marka ma dhig karnaa kala xadduu wa dhal sheekh ahmed raali noqon ma dhig karnaa marka madaxweynaha marka uu leeyahay qofkii u tagaa layguma iman karo dad cusub oo dhigooda banaysanaya iyadoo wasiirkiisii ku xigeenka warfaafintan uu leeyahay shabaab xidid isha lagama hadli karo marka dad cusub ala lay rabaa sooman dhigooda la banaysanaya saasa loo fahmi karaa sooman waa xaqiiqo wey waa xaqiiqo madaxweynuhu isku dhifanaya si dhanba wuu isku dhifanayaa lafa geeli miyay oran jireen iyaa la isku jabiyaa yacni uma qiimaysna qabaailka dagaalka uu gelinayo iyo maamul goboleedadaasu iyo shabaabkuba inay isku leedaan wayna is ogayihiin waxay leeyihiin iyaguna markay la soo hadlaan waxay leeyihiin jasiida asabixi murtadiyahow jasiidii waa habro islaamo ugu dhiibaya haa faasil leediyo midabaati sekondiga ayuu ugu dhiibaya ganacsada kale u marin way ogyihiin murtadii lacagtii soo dhiibayna jasida jasidaasu iska bixinaya qabaailkana wuu dagaal gelinayaa maamul goboleed waa la isku dhammaanayaa qof alla qofkii la arko oo iyo ka soo horjeedana waxay ku bartilmaameysan doonaan hadday cimriyaan weeye shantan sano shabaab baa taha ama way dilayaan ama hantidiisa boobi doonaan ama way xiri doonaan ama si qabanka yeelay yacni waa shaabad loo haysto dadka maantay xasan wuxuu ugu dhawaaqay oo u doortay inuu shabaab yidhaha shabaab aa la dagaalamaya saas ma ahayd etoobiya daadaansaday etoobiya marka hore u diray etoobiya way soo celisay shabaab hawshii way socon weysay inuu iska beri yeelo oo u yidhaha shabaab anigu maahi oo anu mahadkaratay ma dirin oo etoobiya ma weyn uu go'aansaday marka waa barnaamij laga gelgelinayo oo lagu talagalay in la iska dhabaco ee shabaab waa loola shaqaystaa hantidana waa la siiyaa wayn ogyihi wayna ku shaqaysan doonaan qofkii rabaa inay dilaana way ku dili doonaan wayna ku jireen waana ku dilayaan hubka qaranka soomaaliyeed ee galmudug la geeyey maxaa xawaadle iyo hiiraan oo dagaal ka socda loo siin waayey sidoo kale gobolladan mainland oo shabaab aada u joogaa maxaa iyaguna loo siin waayey si ay shabaab ula dagaalamaan maxaana kaaga baxay su-aasha labaad madaxweynaha soomaaliya inuu cadalle isku dayo inuu u guuro ujeeddada ku jirtaa maxay tahay bismillah midda koowaad hubka yara saasi la sheegay meesha in la geeyey oo weli aan qabiilkii xataa loo dhiibin maa kolley wuxuu qarsan yahay waa niman hogaama kooxyo la abuurahayo oo la rabay meesha in bays laga siiyo oo saabir nuruya ka mid yahay oo qabiil ahaan loogu hubaynayo oo la doonayo meesha inay ka samaystaan saldhig damajadiidku ay salka la galaan markii maaratay dagaal ku dhammaado raggii halkaa ka imaanaya maamulka qabsan lahaaba la diyaarinaya hubkana ilal aana gacanta looma gelin dadka deegaanka waxaa gacanta ku haysta saabir iyo kooxdiisa iyo ninka la yidhaha war-kuxigeenka warfaafinta alcadaali raggaas baa isla og meelay ku dhibcaan hubkaasu lama hayo hal mar baa la arkay markiina waa la qariyey goormay ahayd weeye waa markii beel ka mida ama jufo ka mida salaabaanku ay gayootay oo tiri dagaalkan ka baxayna nimanka reer warfaal la yidhaahdo oo xeebtaas ilaa maarata baxdo ilaa maarata aayadu dhexse dega nimankaas bay oo reer baxdo ayuu ah iyo ay dagaal ka baxay oo gadooyo markii arkeen hubkii oo saabir uu siinayo jufadiisa kaliya kabacdina waa la dabyaasay waa la xareeyey waxaana haystaa dabcan gacanta ugu jiraan rashiikayaashii hubkii la raray nimanka damajahiidka hogaama kooxeedkaaba haysta talabaad haddaa usoo laabto cadale madaxweynuhu wuxuu doonayaa shan sano kadib ama afar sano kadib sanad shanaadu inuu ku darsaduu rabaa baarlamaankana sanad la gudbo oo iska xirnaado dabcan sanad kale idaafii hadhow lagu dololiyaa waxba shuruuq lagama qaban halkaa kabacdin halkaa uu fadhiisto wixii laga diidayo haddii lagu badbaado qara lagu sameeyo oo lagu kacdoomi tagana inuu halkaa dego yidhaahdo yaa ii imaan kara shan boqol oo suugo awal uu kasoo qaatay turkiga waxaa tiraahdaa masar iyo uganda uu kala yimid ayuu rabaa halkaa inuu hub ku saarto iyo dhishiikayaal marka nin noocaasa hogaamo kooxeed isku diyaarinaya oo isku diyaari jamhadeen weeye halkaas waa ka samaysanayaa takadii aerobor si looga soo dejiyo waxa uu maarata meelaha ka deji jiray xeebaha ninka la yidhaahdo ismaaciil cumar geele oo isagana rabaa inuu usoo raro halkaas wixii marka hadhow lagu jamhadeey lahaa marka wixii daroogaha iyo wix dhammaan halkaas baa laga deji doonaa caasimad baa laga fadhisayaa maamul goboleedka hishabeellena waxaa laga yaaba xitaa caasimadiisa halkaa loogu wareeji doono oo xawaalo laga fogey doono si madaxweynahana maarata loola tartamo loola lahaado caasimadana ay asal u noqoto abgaal u qaato yeesha xasan sheekh aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa muftiga weyn ee galmudug sheekh axmed nuur ashari war mahadsantaada wanaa baraka allahu fiikum
daawadayaal gabi ahaanba barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynay ama aan ku soo qaadannay sheekha weyn muftiga weyn ee galmudug caalimka lagu magacaabo sheekh axmed nuur al ashari oo marti inoogu ahaa istuudiyaha shanaad warbaahinta ku bahowday koonfurta soomaaliya oo loo yaqaano s m c oo mayga iyo maxaaga magaca siman labada qowmiyadood ee soomaalidu ka kooban tahay mar walba ay u furan tahay marka sheekha waan u mahadnaqaynaa maanta jimcaha isagaan su-aalo dhowr aan weydiinaynay jawaabana waa uu ka dhiibaayey waqtigiisa qaaliga ah wuu ku mahadsan yahay idinkana waa ku mahadsan tihiin ma arkayse waxaan jecelahay ugu dambayntii in aan ma arkayse kusoo gebagabeeyo cod dagaalka hiiraan quseeya muwaadin isaguna uu noo soo diray inaan idinla wadaagno bal hiiraan waxaa la yidhi hadda waxaa u gurmanaya saleebaan marka codkaasi waa sii dayn doonna haddii ilaahay uu ka raalli noqdo haddaba qof walba aragtidiisi inaan sii dayno maadaama saacaddan sheekh axmed uu lahaa muftiga galmudug waxaan ku daba qaban doonaa daqiiqado kooban bal dagaalkan hiiraan iyo gurmadyada assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu idaacadda s m c aada baan u salaamayaa iyo dhammaan martida dhageysanaysa waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan maqlaynay in ciidamo ka socda dhanka galmudug ay gurmad ugu yimaadeen walaalaha beesha xabaadle markaa dagaalka kugula jira kooxda al-shabaab walaalaha marka hore oo soo gurmaday aada bay u mahadsan yihiin balse waxaan rabaa inaan talo military aan halkaasi hawada u mariyo waayo ciidamadan cusub ee hadda soo gurmaday ee dhanka galmudug ka yimid iyo ciidamadii hore u joogay ee deegaanka ahaa ha isugu jireen kuwa militariga iyo kuwa macawisleyda runtii waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn haddii loo baahdo in weerar la qaado waxaa ka horeeya waxyaabo badan oo loo baahan yahay ka hor inta aan dagaalka la qaadin sideedaba waxaa jirta military strategy operational and tactics saddexdaas qaybood waa saddex qaybood dagaalada marka la galayo lagu hogaamiyo hadda ciidamada cusub yimid waxay u baahan yihiin marka hore in map introduction loo sameeyo in la helo saraakiil map readers ah oo macnaha maapka aada u akhriya si cadowga halka uu ka jiro loo fahamsiiyo iyo wadooyinkii loo mari lahaa gaar ahaan cadowga haddii uu ku jiro meel god ah ama buuraley ama hawd ah intaba waa in si fiican loo fahamsiiyaa ciidamada cusub yimid islamarkaana suurtagal ma noqonayso ciidamadii deegaanka ka dhashay iyo ciidamada cusub hadda yimid inay iska dhex dagaalamaan taasi waxay keeni kartaa in khasaaro oo gudahooda ay isu geystaan isfahamdara darteeda si aysan u dhicin military ahaan haddii ay emergency actual attack uu jiro weerar in degdeg loo qaado haddii ay jiraan waxaa aada u fiicnaan lahayd ciidamada cusub in hal aag laisugu geeyo islamarkaana saraakiil oo ma aragtaa deegaanka aada aqoon ugu leh la hordhigo oo ayaga ay hogaamiyaan islamarkaana muxuu ahay labada ciidan kuwa hore u joogay iyo kuwan aysan ma aragtaa isku dhex milmin waayo khasaaro ayaa ka imaan karta haddii ay operationku uu bilowdo ay xabadu iska dawdhacdo waxaa imaan kara aqoondari inay isku laayaan si aysan u dhicin waa in talooyinka aan soo jeediyey xisaabta lagu darsadaa sidaan ognahay
shabaabku waxa weeyaan dhowr jiho ayuu maaragtaa uu ka degan yahay xadka gobolka Hiiraan. Intaasoo dhanba waxay u baahan yihiin in maaragtaa si fiican ay u update gareeyaan ama ay ula qabsadaan ciidamada cusub. Saraakiisha intaas ayaan la wadaagayaa. Midda kale, muhiimadda ugu weyn waxay tahay oo mar walba dhibaatooyinka imaanaya sabab u ah siyaasi wuxuu leeyahay guwaabin, ma lahan inuu maaragtaa front line-ka ama hoggaanka uu qayb ka noqdo, sababtoo ah hoggaanku wuxuu u baahan yahay aqoon dheeri ah, wuxuu u baahan yahay daacadnimo, wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho, wuxuu u baahan yahay military operational and tactics in aqoon loo leeyahay. Tani waa taladiidii aan ku biiran lahaa walaalaha hogaaminaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Runtii dagaalkan haddii mid la helo waa uu soo gabagaboobi karaa, laakiin midaasi inta aanan la helin waxaa dhici karta inuu sii daba dheeraado. Midda loo baahan yahay waxay tahay, maadaama shabaabku ay kasoo duulayaan tuulooyinka ama degmooyinka dariska la ah gobolka Hiiraan, degmooyinkaasna ay degan yihiin qabaa'il aada u tiro badan oo aada u huweysan, haddii ay fursad u siiyaan in shabaabka ay kasoo duulaan tuulooyinkooda ama degmooyinkooda ay kasoo duulaan, taasi waxay dhabarjab ku noqonaysaa dadaalkii beesha Xabaadle ay bilooyinkanba ay ku howlanayd oo hadda guul ku dhow. Sidaasna ma ahan darisnimo. Darisnimadu waxay tahay in adawga laysla wada difaaco, horumarkuna laga wada shaqeeyo. Runtii Shabaab waxay cadow u tahay ummadda Soomaaliyeed, cidna maanta uma gargaarayso. Kuwa hadda fursadda siinaya biri iyaga ayay marka ugu horeysa ay gumaad iyo maaragtaa muxuu ahay dhibaatooyinka ay u geysanayaan. Aad baan idin salaamayaa. SMC waxaan ka codsanayaa inay codkan sii gudbiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ummadii Soomaaliya boqolkiiba 30 gacanta way ka baxeen, waxay noqdeen wax dhinta iyo wax naafooba iyo wax iska kala taga markii ismoorar ku dhacay. Hubkii ciidamadana 30% gacanta wuu ka baxay, wuxuuna gacanta u galay qabaa'ilo iyo Al-Shabaab. Ciidamadaas gacanta ka baxayna booskoodii ciidanma soo buuxin. Hubkaas gacanta ka baxay oo Al-Shabaab iyo qabaa'ilka gacanta u galayna booskiisii hub kale ma soo gelin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu joogaa 5 bilood. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo 7 bilood uu hartay dhammaysto, maxaad u malaynaysaa? Waa zero. Dhinaca kale, dadkii waxaa lagu khasbayaa in ay Al-Shabaab noqdaan, maxaa yeelay ciidamadii ma jiraan oo ciidamo lama dhisaayo oo qabaa'ilaa dadka laysugu dirayaa oo dekadihii waxa lagu wareejiyay Imaaraad oo khaniisiin baa laleeyahay hal ansixiyo lagu murmayaa oo dhaqaale ma jiro oo maxaa la yiraahdaa wixii xoogaagii la helo waxaa loo badinayaa Puntland. Taas marka waxay keenaysaa in la leeyahay war anagu saasa u xunnahaye dadku Al-Shabaab ha iska noqdeen. Marka waxaa laga shaqeynayaa in dadku Al-Shabaab wada noqdaan. Intaas ayaan leeyahay.